Uska maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegnay jimcihii shalay ayaa maanta munaasabad lagu xuseeyay waxa lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo ay soo qabanqaabiyeen dalada xiriirka ururada shaqaalaha Somaliland. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen gabi ahaanba mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan arrimaha shaqaalaha, isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee ururada shaqaalaha rayidka ah iyo marti sharaf ka kooban shaqaalaha rayidka ah. Waxaa xubnaha ka hadlay ka mid ahaa afhayeenka ururka shaqaalaha hudheelada Soomaaliland ee magaciisa loo yaqaano Barqad Maxamed Iimaan Ladane, kaasi oo ka warbixiyay duruufaha kala duwan ee ku gadaaman shaqaalaha ka shaqeeya hoteelada iyo waayihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha wasaaradda shaqada iyo caafimaadka markii ay soo martay, runtii halkaa waxaa laga fadhiisan jiray wasiirka shaqada, halkaana waxaa loo fadhiyay agaasiga. Ma garanayo inta xukuumadda imaka haysay wasiir soo fadhiistay ama agaasima loo fadhiistay been ma sheegay, ma garanayo. Dhinaca kale, waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalada xiriirka ururada shaqaalaha Somaliland Maxamed Axmed Cabdi, kaasi oo isagu halkaasi ka cadeeyey in ay u taagan yihiin maamul ahaan sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha rayidka ah, balse waxa uu xusay in ay shaqaalahaasi ku gadaaman yihiin dhibaatooyin kala duwan oo ka haysta dhinaca shaqada, xirfadda, iyo weliba horumarinta aqoontooda. Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ay dareensan yihiin ka soo qayb gala'aanta mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan xuskani. Waayey u burburay markaa kelikeli ahayd ay ka fursan weyday markaa inay ijtimaac yeeshaan midoobaan, halkankaa darteed shaqaalihii u soo galay inay shaqaaluhu mid yeel noqdaan oo daba taagan gob iyo ahaa kunu jamiicaya bunay daxtaraa xadabu walaa tafaraqana axaada تأب الرباح إذا اجتمعنا تكسرا وإذا تفرق التكسر الأحاد وحويا من لماذا أي تكس أصو قالين هل كان دير شغال سيوغ بحان تفرارق حبل لودري إلا ممكن أول جدا. Marka laga yimaado munaasabadan kooban ee lagu xuseeyay maalinta shaqaalaha adduunka oo ku bagnayd jimcihii balse loo bedelay sabtidan maanta, waxaa gabi ahaanba fasax ahaa xafiisyada dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada bulshada iyo goobaha ganacsiga badankooda. Telefishinka Somali News oo u kurgalay xuskan iyo weliba qaabka loo asteeyay fasaxa shaqaalaha kala duwan, waxa aanu booqanay goobo kala duwan oo ka kooban xafiisyada dowladda, siiba xafiisyada u qaabilsan xiriirka shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka ah. Waxaa ka mid ah hay'adda shaqaalaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasaaradaha kale ee iyagu fasaxa ahaa. Inkastoo ay goobahan oo dhan ka socon wax shaqo ah oo ay xidhnaayeen oo fasaxna lagu jiray, haddana ka maqnaanshiyaha xuskan loo sameeyay shaqaalaha adduunka ee aanay wax door ah dowladdu ku lahayn waxa uu muujinayaa inaanay xukuumaddu muhiimad sidaasa siinin dhiirigelinta shaqaalaha rayidka ah iyo weliba kuwan dowladda, iyadoo oo ahay ahayd in ay mas-uuliyiinta dowladdu xuskan doorkooda ka qaataan. Salmaan Cabdi Cali, Somali News TV, Hargeysa.